أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دوادة ورر كفيدن مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدنقو عصبتاي سبسكرايب سار قمبيل كفرود دا ورر كي قدن بيي وفيدن مو سبدي أحد سوق اللي سوق دب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلتشوك حوق حساسية صادق جون أو دوفيس كسم ما يستشير كل إسلام مركز إن الدفاع علوس كجلي عيد ماذا كأمر قاتم ماذا حوينا وقت يسد ماذا فرماجو تليه هو عيد ماذا بوليس كقبل كبنادر صادق عمر حسن صادق جون يا الله وصور رميا إنه دوفيس يك قطع يحافظ أودكين يهاي يشير كل إما قال المقدسه إلى دت كديجان كهي أي ورباهن توشيع مسيد مقال كلا جسوت بيجي إن دخ عيدا لقدر ما يشير كل إسلام مركز إن أصادق جون عرض تور كسم يستي سيو قد دكتور دوفيس هدي أي ورك سوق هذا عيد مدى الدولة دا جار أهان قوة كأمر قاطع فرماجو ورك يا سيد وكل شيء جين عيد مدى داسي أي حرتين دمان ودوين كسوق على حافة داسي أو كتر صندق مدى هذا إجوال كبنادر حالا دا يا أدو كعسن وحان ضد كديجان كأي عبسي كموجين يان إن إسكهر إماد أو كدعه هل كاسي ما دام أي دخ خير عيدا كجيران arimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dawladda shaacisay in ay san duulanka u ahayn Saadiq John oo dib ugu laabtay xaafada Shirkole oo ay degan tahay beeshiisa si kastaba xalay ayay ahayd markii israsaaseen kooban ay dhexmartay ciidamada amaanka iyo kuwa Saadiq John waxaana markii dambe u tagay xildhibaano ay isku beel yihiin oo taageero u muujiyay dhanka kalena eedeyn culus u soo jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Saadiq John xaafadi ayuu xirtay qof ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya soo ma gali karo xaafadaasi dhinaca kale farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta kulmay shir u dhaxeeya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ahi ayaa goor dhaweyd oo maanta ahayd teendada afisiyona ku kulmay shirkani oo aan hore loo sii shaacin ayaa ka dambeeyay ka gadaal markii wada hadallo toos ahi ay yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo fila Soomaaliya intiisa badan waxaa shirkaasi looga hadliyay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweynaha la wadaagayaan go'aankooda ku aadan dooda ka dhalatay muddo korrinta loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo beesha caalamka oo hore u sheegtay in aysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah iyo muddo kororsi ayaa si adag uga hortimid go'aankii ka soo baxay golaha shacabka federaalka Soomaaliya xaaladda Soomaaliya ayaa yeelatay wiji cusub waxaana farmaajo iyo mursal ay ku adkaysanayaan muddo kordhinta loo sameeyay oo dhalisay xiisad kale oo siyaasadeed midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa gabi ahaanba ka guuray gudaha magaalada Muqdisho isla markaasina qof walba dabada uu la galay beesha asiga uu ka soo jeedo ama meesha ay ku xog badan yihiin ciidan aroorsi ayaa jira xaaladda magaalada Muqdisho markasta waa ay qasan tahay dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday in lagu helay Al-Shabaabnimo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay Maxamed Cusmaan Maxamed Xasan oo loo haysto ka mid aanshaha Al-Shabaab oo kaga biiray galmudug 2013-kii iyo in uu u qaabilsanaa oo faafinta fikirkooda bilowgii Maars ayay ku soo wareejiyeen hay'adda baarista xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida xilligaasi oo ay xeer ilaalinta ka codsatay garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan warka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Cusmaan oo dhalinyarada Al-Shabaab ee ku sugan ceel garas iyo ceelbuur uu la wadaagi jiray wararka la xiriira gobolka ee ay baahiyaan idaacadda ku yaalla caasimadda xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsatay in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Maxamed bartamihii bishiina dhaaftay maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda eedaysanaha dhammaadkii Maarso waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ka dhageysatay eedda ka dhanka ah eedaysanaha Maxamed Cusmaan dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed ku xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab loogu baajin karo ka been sheegidda diinta Islaamka si loo badbaadiyo dhalin fara badan oo halis ugu jirto fasirka qaldan ee diinta qareenada u doodaya eedaysanaha ayaa garsoorka ka codsaday in loo naxariisto eedaysanaha oo aan laga haynin fasir qaldan oo kayd ahaan meel u yaalla maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay waxa ayna maxkamadda ciidamada ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah sida dhinacyada oo u sheegay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 gudahood fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya guddoomiye caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho xildhibaanada beesha Habar Gidir oo ku baaqday in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday la iska celiyo
aan ku horeeyay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa wali laga helayaa qaabka uu u dhacay dilkii loo geystay Allaah naxariistay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Xayle oo xalay lagu dilay xaafadda Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho. Warar soo baxay ayaa sheegaya inay dilka fuliyeen saddex rag ah iyo qof dumar ah oo la sheegay inay fududeysay falka lagu qaarijiyay marxuumka, taas oo la sheegay inay iska dhigtay haweenay daris la ah qoyska oo magaceeda lagu sheegay Farxiyo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale shaaciyay in ragga dilka geystay ay wateen baangad kuna dhaawaceen gudoomiyaha iyaga oo kadibna sii gowracay sida warbixinta ugu dambeysa sheegaysa, laakiin booliska Soomaaliya ma sheegin qaabkii loo dilay. Sidoo kale waxaa la sheegay in wax ilaala ahay aysan joogin guriga xilliga uu dhacayay dilka qorshaysan ee loo geystay gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab. Dhinaca kale, war qoraal ahay oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad lagu tuhunsan yahay dilkaasi. Qoraalka booliiska ayaa sidoo kale lagu xusay inay haatan socoto baaris lagu hayo eedeysanayaasha lasoo qabtay oo la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi. Booliiska ayaa sida tan qoray xalay fiidkii ayaa Sarkuusta ee duleedka Muqdisho lagu dilay Maxamed Cabdi Xayle gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ma aynan caddaynin qaabka loo dilay gudoomiyaha. Waxaa loo hayaa eedeysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi. Baaristana waa socotaa ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Si kastaba, gudoomiyihii labaad oo bilo gudahooda lagu dilo magaalada Muqdisho 12-kii bishii Janawari ayay ahayd markii la dilay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon oo ku dhintay israsaaseen ciidanka booliiska ah iyo ilaaladiisa oo ku dhex martay inta u dhexaysa isgoyska Aadan Cadde iyo Howl Wadaag. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyahani ayaa iminka geeriyooday. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo odayaasha Habargidir oo ku dhawaaqay isdifaacid weyn. Xildhibaanada beesha Habargidir oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cabdi Saabir Shuuriye oo ay wehliyaan odayaasha beesha ayaa xalay shir jaraa'id ku qabtay xaafadda Shirkole oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jeneraal Saadaq. Xildhibaanada iyo odayaasha ayaa si isku mid ahi uga digay weerar ciidamada dowladda qorshaysan inay ku soo qaadaan Jeneraal Saadaq xilli aad loo soo dhoobay ciidamo halkaasi kadib markii Saadaq uu shalay galab ka soo tagay gurigiisi oo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Cabdi Saabir ayaa sheegay in farmaajo uu ugaarsi iyo beegsi ku hayo dadka Habargidir tan iyo 2017 oo uu si shaqsi ah isaga u beegsaday, laakiin dadka ay iminka arkayaan waxa uu yahay sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna ku eedeeyay farmaajo inuu yahay qabyaaladiista soo dhaweystay oo aad u maamuusay Cabdirashiid Janan oo ah dambiile dagaal oo caalamka laga doonayo balse ay isku beel yihiin, halka uu weerar ku yahay Jeneraal Saadaq oo lasoo shaqeeyey 4 sano lasoo dhaafay. Dhammaan xildhibaanada ayaa ugu baaqay shacabka Muqdisho inay u diyaar garoobaan inay iska difaacaan farmaajo oo ay ugu wada yeeraan hogaamiye kooxeed sharci darro ku jooga Filla Soomaaliya. Mid ka mid ah odayaasha goobta ka hadlay ayaa yiri Habargidir 34 dowladood ayay ka diideen caydiid ha la soo qabto oo ay la dagaalameen, haddana farmaajo ka yeeli mayno Saadiq John ha la soo qabto ee ciddii awood leh ha u timaado. Digniintaasi dhagta way u gashay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo, mana ku soo degdegi karo Saadiq John. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo xilkii ka qaaday taliyaal kuwa kalena u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey taliyaasha kala duwan ee hay'adaha amniga maamulka Jubbaland. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyihii hay'adda nabadsugidda Jubbaland, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Axmed Sabriye oo horay u ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada booliiska Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo oo taliyaha booliiska Jubbaland loo magacaabay sarreeye guuto Maxamed Cabdi Sheikh, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay gaashaanle sare Maxamed Guuleed Xasan. Madoobe ayaa isku shaandheyn ku sameeyey kadib markii laga yaabo in madaxweynaha waqtigiisa dhammaado ciidamadaasi kala furfuro si Axmed Madoobe uu weerar xoogan ugu qaado. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa iminka ka wareejiyey xilalkaasi una wareejiyey rag uu asiga ku kalsoon yahay. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.